Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Videogan waxaan ku eegi doonaa qaabka loogu maamulo goolashaada iyo ahdaaftaada software-ka loo yaqaano Notion. Software-ka Notion waa software loogu talagalay in lagu organize gareeyo shay kasta oo noloshaada ah. Haday tahay inaad notebook aad ku qorato, haday tahay inaad to-do list aad ku qorato, haday tahay inaad daraasayso oo aad la socoto qorshayaashaada bilaha, weeglaha iyo sanadlaha ah. Notion waa software all in one workspace. Waa software dhammaan kaydsanaya wixii aad ku qaban jirtay wal tahay book iyo qalin aad isticmaali jirtay, haday tahay software-ada loo yaqaan OneNote, Evernote iyo dhammaan software-ada kala duwan oo dhan. Qof kasta oo nolosha taski iyo goals ama ahdaaf kale wuxuu inta badan jirta meel uu ku qoro. ama ha noqdo traditional qani book ha isticmaalo ama software ha isticmaalo. Software-kan hadda wuxuu kaydsanaya dhammaan waxaasi oo dhan. Aynu eegno practically haddaynu soo qaadano Notion qaabkan anigu aan isticmaalayo software-kani waa kan interface-kani. Dark theme iyo white theme buu leeyahay. Haddaynu ugu horreyn ka bilowno haddaad u baahan tahay dark theme version-kiisa labaad madow baad ka dhigan kartaa haddii screen-ka muraayadaada ku dhibayo cadaanka faraha badan leh white aan imika noo ka dhigo. وصلت إنك صاب لونه مركز تالك وحلي يحلى قانا بانل أو صورة صاغ شنسو وبدل كرسا صور كذا change كفرات راو صورة قاركو ديرسن بتشرة هذا طيب إنترنت كذا قبعان تنا ويب سايت كعنك يلا يقانا unsplash by أي كحريهين ويب سايت كذا واحد هذي نسا صور كذا بان صار يمكن جولس هذا مكان هذا جولس كي صورة كصابسا مكان كانوا بهانة مكان قاعدين كذا مكان cover page كذا بدل كرسا icon كود بدل كرسا صور كذا كذا كرسا هذا إنه يقنا قاب كان أنا جو بيس كريه لبضة كوني كوبي لا تنك جولش عندوني مركا جولش نخيلي معها جولش عندونيو لكن waa symbol waa gool horo symbol oo soo qaatay workspace ka hadana xagan ku noqono click aan siiyo halkan waxa yaala saddex workspace kan hoose waa Notions kan bixiyay waa symbol aynu ku baranno qaab marka dhamaan waxa halkan yaalo dhan waa symbol halkan symbolka waxaan ugu talagalay saddex area ayaan kala qaybiyay qaybtooda waxaan waa pages waa sections mid kasta ay wax ku soo jiraan iyagoo soo noqon doona halkan waxaan waa January top goals aan doonay 2021 bisha January inaan ku dhameystiro symbol baan soo qaatay haday tahay course aad dhiganayso haday tahay yani buugaag akhriyayso symbol haday tahay caafimaadka diet health-kaaga waa symbol halkan waa habits waxyaabaha joogtada ay doonayso maalin kasta inaad sameyso la socoto marka bad habits ama good habits aan noqoto waxaan ugu talagalay goals marka aad sameysato waa inuu noqdo wax ku hor yaala oo aad maalin kasta aad eegi karayso si aad wax xasuusan karayso wixii maanta aad qaban lahayd laakiin hadda goalska inta qorto qalin book ama aad meel aad ku soo qorto aan mar dambe aad indhahaaga daily iyo daqiiqad kasta aan ku hor oolin waxay u badan tahay goalskaas inaad kamid dhalin marka si aad ula socoto halkan waxaan ugu talagalay waa dashboard waa wax wixii oo dhan summary ku soo sameeyo qaybta haddaan tago learning skills-ku waa ka halkan yaala marka waa isku mid hadda halkan dhinaca waxa inoo dhigay weeyaan waa sections-ki aad doonayso waxaad u bixin kartaa health section-ki waxaad u bixin kartaa waxa weeyaan work section-ki waxaad u bixin kartaa yani self development section-ki financial hadda doonayso hadda buugaagta takhriis waa inaad goals sections bay noqonayaan marka halkan oo kulli screening ee laakiin waxaan isku keenay meel loo yaqaan dashboard oo page baan isku keenay haddaan eego marka qaybta loo yaqaan learning skills aan click ku dhufto waxa isa soo tahay dhammaan goalska aan doonayay inaan barto ama skills kan doon marka dhammaan skills kan waa symbol halka waxa yaalo waxa waa learning Swift waa language waa cinema 4D waa complete JavaScript course kan dhammaan waxa weeyaan waa course magaciisi halka marka waxa yaala waa categories ku ka tirsan yahay waxa yaala waqtiga soconaya course-kaasi waxa yaala cidda hoos garanaysa yani columns kan oo individual aniga sameeyay maaha wax diyaarsan marka haddana u baahanahay new skills cusub inaan barto waxaan leeyahay new button ma ku dhufanaya dadna waxa soo baxaya page cusub oo template ah oo la doonayna ku record gareeyo wixii oo dhan way maxaad baranaysaa halka uu sareysa dad baan turta ay ka badigan karaysaa sample kan class ka soo qaadanaya course ka doonaysa bartay muxuu yahay su'aalaha waxa leeyahay networking مثلا CCNA waan doonayaa symbol course ka magaciisa baan qoray way category-ga uu ka tirsan yahay marka category-ga adiga sameynaya networking oo kale kuma jiro oo categories kan waxyaabaha dhiganay kamid ah waxa waa coding-ka waa motion graphic waa design waa digital marketing waxa dhan networking ku duwan yahay marka maxaan u sameynayaa new section waxa leeyahay waa networking waa new section create baad leedahay marka wuxuu ku soo birayaa
selectionskii hore kuugu jira marka dhigto course-ka dambe soo qaansa haduu uu yahay networking automatic waxa uu doonaysaa networking color-kan way bedeli karaysaa duration-ka uu soconayo hadad garanayso wad gelinaysaa cidda hoos gareynaysa company-ga ama shirkadda ama website-ka ciddu ka socoto waxaad wad gelinaysaa tusaan YouTube-kan ka baranaya ma leeyahay note aad hore uga qaatay note haduu jiro isku xidhaysa marka wax loo yaqaano database buu leeyahay marka as advance uu baran doonaa laakiin basically wixii note marka aad ka qorato note taking halka mad ku samayn karaysaa course-kaasi markastood barato markastoo ID ka soo qaato note-kii baad soo daba daraysaa marka halka maxay soo nisgareysmay waa networking CCNA waa course cusub oo soo kordhay way marka section-ka waxaan ugu talagalay dhammaan course-ka oo dhammaan ku qorsheynaya halka kale waxa yeelay sections kale oo ugu talagalay buugaagta akhriyo oo dhan marka kuwan waa maxay waa buugaagtii aan akhriyo oo dhan marka way kala duwan yihiin buugaagta imkaan akhriyo iyo columns-ki ka kooban yihiin waxa ku jira marka category-ga kii hore categories programming Java waxay ahaayeen different tags kala duwan baan isticmaalay laakiin kan uu ka duwan yahay new book haddaan u gelinayo few gon bedeli karaa dad kale ku dhufato wax leed all books wuxuu ku tusiyaa qaab ah gallery oo kale sawirro koonfurada iyo kale ku tusi karaya section kale waxa jira halkan loo yaqaan working projects marka kii hore waxa waa learning course-kan baranayay waxa weeyaan Allahumma salli ala Muhammad reading buugta akhriyay section saddexaadna waxaan ugu talagalay qayb loo yaqaan projects-kan ka shaqeynaa marka projects-kan ma aha qaar jira waa sample insala Walmart waa magacyada gelgeliyo laakiin project-ka saxda waan qariyay because the customer-ka privacy-giisa aanu ilaalinaa way halkan waxa ku yeelan marka project-ka magaciisii project-ku noocu yahay project-ka maxaa loo qabanaya qofkani halka mad kaygisa hadaad ku soo darsatay hadii kale markasta oo cusub hadii mid cusub yahay markasta waad samaysanaysaa project-ku ma website ba ma social media ma branding ba ma printer ba yani any kind of creativity gaad leedahay status-kiisu project-kani ma naga step ma mid imika bilaamayaba mise waa mid hore u socday ma mid dhamaystirnaaday ma complete ma mid pending ku jiraba xaaladdu ku sugan yahay project-ka ayaa halkan ka dooran karaysaa halkan priority-gu ma high medium low saddexdaas aan ugu talagalay marka columns-kan oo dhan waa wax adigu aad abuurayso marka abuurayso wax leedahay new plus baad qoranaysaa marka column cusub hadaad u baahan tahay tusaale ahaan customer telephone oo kale marka halkan hadaan ku dhufto properties-ka oo kale waxay yaalo waxa weeyaan waa columns-kan qaar way hardgelin tusaale ahaan client telephone oo kale hadaan ku dhufto active uu noqonaya telefonadoodii baa imika soo dhignaanaya halkan marka waxa leeyahay properties-ka ku noqon client-ka kaama baahni marka doonto hide garan karaysaa dashboard-ka marka iyo waxa isku xiran markasta pages-keega oo dhan tusaale ahaan course-ka aan doonay inaan dhigtaa ku halkan yaala saddex course oo kaliya halkan iga yaala saddexdan course waxa weeyaan waa courses-ka status-kiisu uu yahay in progress qaar hadda socda ama next up qaar hadda tole inaan course-ka markuu dhamaadaan ku xigsiin doono marka haddaan ku noqdo course-ka learning skills-kan ku noqdo course halkan ka balaaran way ka badan yihiin marka course-ka soolimka waxaan tagay after effects kickstart course-kaas imika wuxuu ku jira war review haddaan imika click ku dhufto idhaahdo okay wuxuu yahay in progress haddaan wadaa automatic wuxuu tagayaa wax weeyaan waa dashboard-kayga haddaan isku soo xidhno halkan slash haddaan ku dhufto waxaan leeyahay isku soo xidh create link database dadna wuxuu ku weydiinayaa halkeed ku xidhaysaa waxaan leeyahay waxaan ku xidhayaa learning skills-kan ku soo xidhaya marka kii sare waa kii noo yaalay ka sare waan iska daynaa kan labaadan doonayna ku soo xidho marka columns-kii dhammaan ayuu soo wada dhigaya marka waan iska hide garanaya waxa la kasay scroll-ku dheeraanaya wixii aan u baahnayn waan iska xidhaya right click si waxaan leeyahay hide marka columns-ka aan u baahnayn oo dhan waan iska xidhaya way columns-ka qaarna waa muhiim qaarna in la buuxiyo imika tusaale number of weeks duration ku soconay course waxba uga baahan waa iska hide garanaya way marka waan soo koobay dhammaan course-ka dhammaan laakiinse soo taxay dashboard-kayga waxaan doonayaa kaliya inuu soo dhigmo courses-kan hadda aan wadeen akhriya ama aan dhiganayo waxaan leeyahay marka filter baan ku sameynaa click baad siinaysaa wuxuu leeyahay filter inaad ku samayso waxaan leeyahay add filters filter igu samee deedna waxa leeyahay date baad ku filter kan yani wixii date-ka مثلا next week course-ka bilaabmayo kaliya iyo sorry laakiin waxaan leeyahay status-kiisu wuxuu yahay uu yahay next up course-ka iyo xiga koorsooyinka next up status-koodu yahay oo kaliya soo dhigmo waxa laga laba course kaliya yahay waa learning digital-ka iyo design code-ka haddaan ku noqdo imika coding-kaygii la waxaan jeedaa learning section-kii oo after effects aan ka dhigay in progress biyo haddaan ka dhigay next up waxaan tagay imika dashboard-kaygii isaguna wuxuu soo gelayaa after effects dashboard-ka haddaan ku noqdo halkan saddex waxaan ugu talagalay waa saddex section oo waa ku halkan yaalo in waxa weeyaan page sections-kii waa learning section trading-kii working-kii youtube yani goals-ka noloshaad ka leedahay oo dhan sections-ka ka kooban tahay marka sections kasta imika tusaale ahaan haddaan ku sii tago notes oo kale haddaan wuxuu note take kale haddaan ku dhufto section-kan waxaan ugu talagalay notes-ka inaan ku qaato tusaale notes-ka marka waxaa jira halkan developing notes-ka oo kale yani wixii programming iyo coding ku saabsan waxaan leeyahay marka ku sii dhufto wuxuu noqday new pages cusub baa si forward marka waxaan leeyahay new pages haddaan ku dhufto ama kuwii hore haddaan eego waxaan leeyahay open pages kale oo cusub ay soo furnaanaya marka hadda tirado open as pages wuxuu kuu soo dhigay wax weeyaan
goalski imku xiyaaqaatay ciwaan baad u samayn kartaa number of bullets iyo bullets ku samayn kartaa checklist baad u samayn kartaa images baad soo gelin kartaa sidoo kale image samples aan soo gelin marka waxa weeyaan unlimited weeyaan qaabka uu shaqeynaya yani strategy-daada oo dhan baad ku dejin kartaa company-gaaga mission-kiisa vision-kiisa si team-kaaga oo dhan wada arkaan shaqooyinka hadda socda caafimaadka goalska aad ka leedahay haddaynu eegno qaabkaad u soo gelinayso pages cusub waxaad leedahay new pages marka add new pages aad tiraahdo wuxuu ku leeyahay page cusub baad hadda samaynaysaa marka page-ka cusub markaad samaynayso waxaad leedahay magac baad u bixinaysaa tusaale page-ka maxaad ugu tala gashay waxaad leedahay to do list cover baan u sameynayaa add icon hortaan u sameeyo mouse-ka bay igu daa waxaan u sameynaa soo kaleeta add cover deedna waxaa leeyahay cover buu qoraya markaa image soo gasho si markaa image-ka haddaad tiraahdo change cover color waad ka dhigi kartaa markaa haddaad sawir u baahantaan splash ka tegaysaa marka inuu color baynu waxaan ka dhiganaa midab baynu ka dhiganaa color to-do list-ka markaan tago ciwaankeenu sameeyey halkan markaan kusoo dhufato haddaad calaamada aad ku dhufato waxaa loo yaqaan slashes number of blocks wax loo yaqaana baa jira marka blocks waxa weeyaan number of waxaanaad samaynaysaa block noocii noqonaya ma ciwaanba tusaale hadduu ciwaan yahay waxaa leeyahay heading 1 heading 2 saddex ciwaan baa jira heading 1 heading 2 heading 3 kale waaweyn heading 2 iyo kale ka dhigi karaa deedna qoraalkii ma qorax leeyahay مثلا sabti to do ama qorshaha waxa leeyahay qorshaha sabtida marka internet siiso waxa leeyahay hadana slash waxaan u baahanahay qaybta loo yaqaan bullets numbers hadda u baahantahay waa kuwan bullets baad doonaysaa marka bullets wuxuu noqonayaa 1 oo waxa ka soo waxaan loo yaqaan blocks oo qaab bullets oo kala laakiin waxaan u baahanahay aan raado slash deedna waxa leeyahay to do list baan dooranaya oo search gareyn to do list meeting Jamal date oo kale oo sheegaysa at time kii oo kale hadda tirada today oo kale ama tomorrow oo kale haday tahay to do today oo kale oran karaysaa date kii waxaan leeyahay tusaalahan waxaan leeyahay reading books maanta inaan book aan akhriyaa okay waxaan leeyahay watching YouTube content waxaan leeyahay buy camera to do list kii oo dhan marka kan dhamaystiro waxaan leeyahay tigtasaar kuyaan maanta qabto oo dhan kuyaan aanan qabanna waan iska daynayaa columns marka waxa loo yaqaan waxan waa block hadda u baahan tahay marka blocks oo kale hadda slash aad siiso waxan oo dhan waa block salahan marka waxa jira divided waa line oo kale hadda u baahan tahay waxa weeyaan date and time kii date ku xasuusinaya table oo kale marka columns ki iyo buugaagti iyo schedule-ka reading ki oo dhan waxan markii hore ahayn waa maxay qaab loo yaqaano table in line oo kale marka table ko kale marka hadda ku dhufto waxa ka saa column iyo row ku sameeynaya ciwaaman u bixinaya marka reading books buugaas kale qaabka loo sameeyo waa kan way halkan waxaan gelinay wax weeyaan magaca buuga marka clip photo ku dhufto waxa leedahay book name laba column haysta waan buuga magaciisi iyo pageskiisi haddaan plus ku soo dhufto waxa leeyahay okay section buugu section ku tirsan category waxa leeyahay category baan bixinayaa laakiin ku bedelaya waxa ka dhigayaa page wax loo yaqaan select marka ku dhufato ama magacana ma bixiyo book type buuga nooci uu yahay way hadaba kan waa maxay wuxuu waa qoraal waa text caadi ah kaliya leeyahay waxa leeyahay self development habit buuga magaciisa waa iska symbol number of pages ka kooban yahay gelinaya waxa leeyahay buug wuxuu ka kooban yahay 250 page book type ka go'an ma fiction ba oo sheekooyin iyo wax mala awaala mise waa self development mise waa non fiction wixii aad doonto waxa leeyahay salahan waa self development marka waxa hadda sameysmaya wax loo yaqaano category waxa ka dhigtay waayo waxa ka dhigtay select wax la dooranayo marka waxa leedahay self development ka dhig buuga hadda mid labada baahanto waxa leedahay business buug ku saabsan business waa category labaad color ka doonta siin kartaa waxa leedahay orange si marka waxa weyn buugi markaad geliso waxa leeyahay matalan buug nooca magaciisu yahay page kiisan sheegaya waxa leeyahay 260 page click marka dhufato buug waa category waxa laga business marka table inline ku ama tables wuxuu ka caawinaya yani inaad number of columns iyo rows aad hesho sideen ugu base gareynay qaybta midna work projects oo kale halka waxa geliyay waa project name ki waa project type ku noocu yahay ma brand ba ma website ba loo sameeyo ama digital marketing ba loo sameeyo yani waa project kaagu noocu yahay xaaladda uu ku taagan yahay xaaladda status ku yahay ma project imka socdaba ma midna kasti ka dambe ku xigi doonaba baan geliyay priority ka project ma high priority ama low yani creativity kooda ku xiran yahay yani unlimited way qaabka loo dhiganaysa marka dashboard hadii dib ugu noqono project waxa loogu talagalay noloshaada oo dhan inaad ku base gareyn karayso marka wuxuu ka kooban yahay waa blocks waa kuwa aynu aragnay inaad ciwaanaad samayn kartaa waxaad samayn kartaa to do list iyo checkbox baad samayn kartaa waxaad samayn kartaa numbers bullets yani unlimited weeye sidoo kale waxaad heli karaysaa notion-ka
ina template aad soo qaato oo qofka template hore u diyaariyay inta soo download garaysato aad ku apply gareyn karayso waxaan tagay Notion template marka website baa jira loo yaqaano Allahumma salli ala Notion everything marka waxa ku jira templates aad u badan oo qaar kood la iibinayo qaarna bilaasha haddii kale u baahan tahay bartaan ka isticmaali kartaa template ka ku dhufato qaar iyaga ku sii diyaariyeen baa jira software kani haddaan dib ugu soo koobo waxaad ku maamuli karaysaa dhammaan goalska aad leedahay sida qaybta YouTube oo kale waxa la leeyahay YouTube projects kan tagaya qaabkan u duubayo videos oo kale waxaan soo furay wax loo yaqaan Notion for creative waa course kana hadda aan duubay qaabkan u soo qorsheynay waxa la marka open haddaan ku dhufto page cusub ay soo furnaanaya marka aan ilaado full page open as the page baan oranaya waxa ka page buu sii furaya way halkan sawir baan dhigay category waa kan halkan marka waxaan ku diyaarinayo fiirsan halkan waxa waa title-ka video-gan oo bixin doono marka dhowr title baan ka fikri doonaa oo video-gan laftiisa raacin doono halkan waxa yeela research haddaan ku dhufto page-kaas waxaan ugu talagalay waa qaybta research-kii ay meelaha Notion-ka iyo waxa weeyaan ay research-ka ku saabsanaa haddii dib uga soo noqdo waxaan halkan yeelo waxa weeyaan waa script waxa weeyaan videoga markaan sameeyay qoraal hadaan ugu soo talagalay marka qoraalkii halka ma ku note gareynaya tusaale videogan qoraalkiisa oo kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum videogan yaani qaabkeen uu oran lahaa oo dhan ku balan gareynaya waxaan leeyahay halka waxa yaala number of resources muhiimka waxyaabaha linkiyada muhiimka ah ee doonayo inaan marka videogan dhamaystirnaado aan ku baahlay waxa kale halkan yaala yaani editing checklist oo kale videogan oo kale markaan dhamaystiro yaani checklist waxyaabihiisa ay qabin oo tusaalahan footage kinan Adobe Premiere kan geeyo insho cut a roll kina sameeyo b roll kina sameeyo yani waa stageska uu mariyay oo dhan videogan ayaan ku soo bandhigay marka qaabkaas ayuu u shaqeynaa software loo yaqaan Notion waana software runtii aad u ballaaran nolosha oo gebigeeda oo dhan aad ku balan gareyn karayso si aad ula socoto weekligaaga waxaad qabanayso bilaha waxaad qabanayso waxaan mustaqbalka dhow insha Allah ka sameyn doonaa waxweyn waa courses laakiin maanta waxaan ku soo gabagabeynaa waxweyn inaad concept fiican aad ka heli karayso qaabka uu shaqeynayo Notion marka kan waxweyn waa dashboard simple ah nooca doonta ayaad ugu balan gareyn karaysaa qorshayaasha aad leedahay intaas in ku soo koobaynaa mustaqbalka aynu ka sameyn doonaa videos kuwanka yaani ka dheeraada haddii suurtagal noqoto waxaan ku diyaarin doonaa courses ku saabsan qaabka loo isticmaalayo Notion-ka